السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أقايرتي وحرن مركز تأجوكتان رويال فاميلي وحان الليلة هي كسود وادة برامج ككن حدا جلقة قصود تهي سبسكرايب كساره قنبلير كتابصه فيديو كان سيشير قري أو ضد بضن قار سي لاي قرينا كومنتي قري آدياد أي أوما حسن تهي وحاربا موقال ككن واكدوين هاي موقالي دي دغره وحاربا انا اوها الله لاني ربضا الصوماليات ايا براه بلشدة افرت الاسيديد الساعة الى صوبها في اسقب قبسي كده ولي اسكوه يستي قبل كبنادر قارهان مقالة المقدسيو عدة له ان اصال اهان هردي قبيل تهي لاني ربضا ايا وحي متقانا اسكو قبسلين ان مقالة المقدسيو هل قبيل ليه كوبو بضان ما وحي ليهن وما يالو صومالي ليلة كو حليين قبيل كينالي كو كلو حليين قبيل هبل عيالي حربا إن برامج كاس كهذا الله يو عدة عن او أرقنه إن مقالة تنليل هاي يو سيابة هقفك مركو او مير شيغان ايو اما اللي يا هبل ماشا اما مقالة اما وحا ساقا اسكاله استاما هلا يرابو اما وحيابا هلا يرابو فهمك هلا يرابو انو بيحيو يو قابك او قفكو كل هاكرا مركي اللي يا هاي مقالة تن example waxaan idin sheego example hadda wadanka la yiraahdo Dubai magaalada la yiraahdo Dubai waxaa la yiraahdaa waa magaalada ganacsiga adduunka waa magaalada ganacsiga adduunka ya adduunka oo dhan ay dhana ka dhaxaysa haddana waa magaalo ay leedahay idin sheeg maxaa la yiraahdo dawladda la yiraahdo imaaraadku ay leedahay marka dadka dhalinyarada Soomaalida waxa muuqda inaysan kala fahansaneen magaaladu ayadoo ah magaalo dadku ka wada dhaxayso oo saadna ka xigin ayaa haddana qol si gooni ah Ilaahay uu abuuray ee u leedahay marka xaalada marka inaan meelo badan ka fiirino magaalada Muqdisho degmooyinkeeda hareeraheeda maamuladeeda cidaha soo noqday iyo sida ay ma taqaanaa ay ku noqon karto in magaaladaas qabiilkaas leeyahay aan u gudubnay horta magaalada Muqdisho waa magaalo ay ku nooshahay dad gaaraya qiyaastii 4 milyan oo qofood haddii san ka badnayn waa 4 milyan oo Soomaali ah ayaa degan magaalada Muqdisho waa magaalo ay qof kasta oo Soomaali ah xuquuq ku leeyahay ummada Soomaaliyeedna ay wada leeyihiin una ah caasimad ummada Soomaaliyeed hase ahaatee magaalada tan ayaa waxa Ilaahay ku abuuray ama Ilaahay ku asteeyay nasiibkooduna noqdeen in beesha weyn beelweynta Abgaal in ay ma taqaanaa magaaladu ayagu aasaaskeeda iyo abuurkeedu ay leeyihiin sababtoo ah magaalada Muqdisho daharaha dhaadheer aad arkaysaan oo hadda laga taagay inta aan laga taagin koob wiil ayaa arag ku raaci jiray wiil ayaa caanaha ku gadi jiray wiil ayaa ma taqaanaa ayada oo goof ah joogi jiray wiilkaas ayaa iska leh hadda Mareykanka oo kale ii sheeg maxaa la markii la soo helayay waxa waaye dad leeyda Indianiska ana Cali Beestaanka ayaa loogu tagay dadka asalka iska lahaa wadanka Mareykanka laakiin Mareykanka hadda aragtaan waa Mareykan wadamo badan oo isku tagay wada leeyihiin waxa u badan Yurubiyaankii ayaa aad ma taqaanaa ii sheeg dadka ugu badan ee Mareykanka degan ama asal ahaanta haysta waa Yurubiyaan way waa Jarmal Talyaani isha dad badan oo qaarada Yurub ka tagay ayaa ma taqaana Mareykan weyn iska wada noqday laakiin asal ahaanta waxa iskare dadka loo yaqaan Indianiska ama Cali Beestaanka si kastay ahaataba magaalada Muqdisho waa 17 degmo waaye 17 degmo kamid ah beerweynta Abgaal ayaa degan oo haddii xataa lala degan yahay xataa percentage-ka 75% ayaga ayaa degan 17 degme ee gobolka Banaadir gudoomiyashooda 19 kamid ah waa beesha Abgaal ayaa gudoomiyasha ah duqa magaalada Muqdisho sida aanu ognahay waxaa ah beesha Abgaal ayaa iska leh haddii aan ka fiirino gobolka Banaadir magaalada Muqdisho hareeraheeda ii sheeg maxaa la tuulooyinka ku teysan ama agaarka magaalada Muqdisho banaankeeda ugu yaraan 20-30 ilaa 30 kilomitir hareeraha magaalada Muqdisho waxaa degan beesha Abgaal ayaa degan sidaas awgeed magaalada tan waxa weeye magaalada Muqdisho waa magaalo ummada Soomaaliyeed ee leedahay laakiin markii la yiraahdo jufa ahaan ama qabiil ahaan qabiilka ugu badan waxaan qabaa in ay tahay magaalo ay isaga maxaa lahaa beeshaas Abgaal ay u badan tahay
anigu sida ay aragtideyda ay tahay ama sida aan qabo wax ka gedisan fikirkaygu waad qabi kartaa. Qof kasta oo fikir ayuu Ilaahay siiyey iyo caqli oo wax ku cabbiro ra'yigaaga comment waa lagu soo qori kartaa iyo waxa aad ka qabto. Marka waxaa rabaa marka dhalinyarada isku haysata TikTok-ga Soomaaliyeed, dhalinyaro yaryar ee hadda soo koraya ee ubax ayaatiin, waxaan idin ka rabaa inaad magaaladiina bilicdeeda quruxdeeda aad ka shaqaysaan oo aada hore u socotaan, laakiin inaad isku qabsataan iyadoo la marayo qarnigi 21aad 2021 century oo adduunyadu ay ku tartamayso technology iyo diyaarado iyo maraakiib aan cidwadin iyo farda iska socda ee adduunyada ku tartamayso, inaad u soo laabataan qabiil iyo mataqaanaa wax aan cilmi badan lahayn aada iyo aada ayaan uxumahay, waana waxyaabo keeni kara in mataqaanaa dadka aniga lamidka ah iyo dadka cuqaasha ah ay ka niyad jabi karaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxna la kafili karo iyo jiilka hadda jooga dadkii bedel lahay ayaatiin. Jiilka hadda jooga ee sii gaboobaya dadkii bedel lahaa haddii maanta dhaqankoodu nooca kan yahay, maxay bedeli karaan? Maxayse mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed u horseedi karaan? Si kastay ahaataba, dagaalkan ama isheeg maxaliga barnaamijka kan ee la isku haysto magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka socday ayaantan oo dhan barta TikTok-ga ay ummadu ku kulanto Soomaaliduna aadka u isticmaasho. Dhalinyaro badan ayaa isku haystay, qaar ayaa waxay leeyihiin magaalada Muqdisho waxaa iska leh Abgaal, qaar waxay leeyihiin magaalada Muqdisho waxaa iska leh Beesha Habargeyl, qaar waxay leeyihiin Hawiyo dhan isku socdaa leh, qaar waxay leeyihiin Daarood baa iska leh, qaar waxay leeyihiin Reexaan iyo Carab baa iska leh. Qodob waxbay sheegaysa, dadku markuu waa kala aragti duwan yihiin oo qofba si ayuu u cabirayay dareenkiisa oo magaalada Muqdisho ku aadan. Anigu marka waxaan leeyahay, magaalada tan magaalo qof gooni yar leh ma jirto, waa magaalo caasimad uun Soomaalida wada leedahay, laakiin markii la yiraahdo ku magacaaban ama yaa Ilaahay ku abuuray magaalada tan oo asalkeedu lahaa hadii la yiraahdo Beesha Abgaal ayaa magaalada tan aasaaskeeda iyo nidaamkeeda iska leh. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, wax cilmiya kuma dhex jiro meesha tan qofka iska leh iyo qofka loogu yimid, waa meel Soomaali wada leedahay oo dadista oo wada dhaqda haluguna wada noolaado. Muhiimadu waxa weeye in meeshu mataqaanaa ay meel ummadu ku wada noolaa karto, wax ku wada qabsan karto inay noqoto, taas ayaa ka muhiimsan wax walba. Marka waxaan rabaa marka halkii tusaalihii ugu dambeeyay aan soo qabto oo aan dhalinyarada meel wax ka tuso, example markaan idin soo qabto waddanka Sweden ee anagu dad badan Soomaaliyeena degan yihiin, haddaan idin soo qabto misalan, haddaan idin soo qabto magaalada la yiraahdo Stockholm oo kale, waxaa ku nool dad lagu qiyaasa 2 milyan dad ku dhawaa ku nool. Okay, waxaa arki kartaa xaafado badan oo dad ajnabi wada degan yihiin sida Ringabi oo kale, Tensti oo kale, Valenby, xaafado badan oo waxa jira dad badan ajnabi degan yihiin. Haddii marka caasimada ee Ringabi 100 sano kadib ay sheegato qoomiyadaha carabta ama Soomaalida idhahan ka war ma soconaysaa waa maya? Marka magaalada sideedaba hadda haddii la yiraahdo Tirkoob sax ah magaalada Muqdisho la sameynaa 4 milyan ee magaalada degan ama 3 milyan ee barka la sheegayo, anigu waxaan aaminsanahay 2 milyan iyo bar inay Abgaal noqon karaan aaminsanahay. Si kastay ahaataba waa royal family, laakiin ogaada anigu miyihi Abgaal miyihi qabiil anigu saasaan ka ahay. Qolada aan leeyahay magaalada ayaa iska leh lagu tixgeliyay, magaaladan waa magaalo Soomaali aan leeyahay anigu miyihi ogaada. Oday Soomaaliyeed ayaan ahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, waa royal family oo idinkaga tegaya. Intaan muuqaalka xukumi doono video ka like-tiisa ku ciraamad siina share garay oo dad badan la sii wadaag, sidoo kale fikraddaada commentiga ayaad ku cabiri kartaa qabiilka aad isleedahay, iisheega maxalaha magaalada Muqdisho waa uu leeyahay ama waa loogu yimid, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Intaan mawduucan mawduuca ku xukumi doono, waxaan kaga tagaynaa sidaa iyo